أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السنين حوق حساسية كسو دوار ورار كيو قدن بيهي تليهي هورا اينا بسوق الدسان بلولشي وشاعي اجيت كلاغ لها قرحي ذي لغا قيستي مقالة دو مقدشو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو ستة أو سوقو هنجبي داد كي كدن بيهي ديل كي حلباند آمينو إيا قرحي ذي كدعي مقالة دو مقدشو aas qaran ayaa loogu sameeyay magaalada Muqdisho xillibanadii aan ku horeeyay agaasimii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka mudane Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbololshe ayaa bixiyay xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qaraxyadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Baladweyne kuwaasi oo mid ka mid ah lagu qaarijiyay xillibanada Aamina Maxamed Cabdi Sanbololshe oo waraysi gaar ah siiyay VOA-da ayaa shaaciyay in qaraxa koobaad oo lala beegsaday Aamina uu ahaa mid siyaasadeysan oo la soo qorsheeyay si loogu qaarijiyo. Qaraxa Aamina lala beegsaday waa mid loogu talagalay in lagu qaarijiyo Aamina oo ahaa mid siyaasadeysan, ayuu yiri xildhibaankii hore. Siyaasiga caanka ah Sanbololshe sidoo kale wuxuu sheegay in ujeedka qaraxyada laga lahaa ay ahaayeen in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada ka socota magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiga caanka ah oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa ku sugan Baladweyne isaga oo u tagay ka qaybgalka doorashada, wuxuuna sheegay in weli xaaladdu ay qasan tahay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo su'aalo badan iyo shaki uu ka dhashay qaraxyadani oo mas'uuliyiin ay xildhibaano ay ku jiraan ay ku eedeeyeen Filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dantii ay ka lahaayeen Filla Soomaaliya waa ay gaareen qof kasta oo kiiska igraan tahaliil ka daba hadla, sidaan ayay u qaarijinayaan. Janis ayay ku heleen waa ayna dileen. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble iyo xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka qayb galay salaadda janaasada xildhibaaneed Aamina Maxamed iyo xildhibaan kale, ra'iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxdii hore ee dalka ayaa salaadda janaasaha ku dukaday meydka Allaah u naxariiste. Xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxulow oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Baladweyne, meydka marxuumiinta ayaa maanta laga keenay magaalada Baladweyne si Muqdisho loogu aaso, waxaana dadka ka qayb galay salaadda janaasada ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin ka mid ahay mucaaradka iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ugu xumaaday qaraxa lagu dilay marxuumad Aamino Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii u doodayay maqnaanshaha igraan tahaliil. Xildhibaaneed Aamina ayaa ahayd macalimad dugsi quraan, macalimad iskuul, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho aad ayay u yaqaaneen. Arday ay quraanka 114 soo bartay ayaa iminka baraha bulshada lagu arkayaa. Si kastaba ha ahaatee, qof qiimo weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed ayay tahay, baraha bulshada ayaana laga dareemayaa dilkeeda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu si adag u cambaareeyay kana xun yahay falkii argagixiso ee ka dhacay Muqdisho iyo Baladweyne oo ah kuwa loogu gal leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashada laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu u arkaa in weerarkii ka dhacay xerada Afisyoone ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qaraxii ka dhacay Baladweyne ee lagu dilay Allaah u naxariiste xildhibaaneed Aamina Maxamed iyo muwaadiniin kale Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isku xidhan oo abaabulan marka la eego goobaha la beegsaday, shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday iyo xilliga lagu soo aadiyey, ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tacsi ka sokow, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in falalka fulaynimo ee noocan ahi aysan marnaba ka hor joogsan doonin xaqiijinta in dalka ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ku booriyay feejignaan dheeri ah iyo in ay gacan ku siiyaan hirgelinta doorashada iyo in dalku yeesho hoggaan cusub oo ka samata bixiya xaaladda adag ee amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bini'aadnimada. Taas oo ay macnaheeda tahay in hoggaan cusub la helo waa madaxweyne cusub in la helo. Fariin cad ayay u tahay dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in doorashada dalka ku soo gabagabowdo sida ugu dhaqsaha badan, isla markaasina lala xisaabtamo oo cadaaladda la horkeeno dembiilayaasha nooc kasta oo ay yihiin goor ay noqotaba. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa sida ay u garab taagan yihiin cadaaladda iyo dowladnimada, ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
goobla ayaa hanjabaadiisa laga dhadhamin karaa haddii madax cusub ay timaado dalka in cadaalad loo raadin doono sida Aamina iyo Ikraan Tahaliil isla markaasina dadkii ka dambeeyay si toos ah loo wada og yahay Jiisma Reexaan Yaasiin Faray Dilaaga Qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo marnaba ummadda Soomaaliyeed ma cafin doonaan fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo xalay lagu dilay magaalada Baladweyne qara xooggan ayaa lala eegtay fila Soomaaliya iyo Dilaaga Qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana loo aanaynayaa Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo dhagta dhiigga u daray tiim fila Soomaaliya iyo wararkii shalay lagu qaaday xarunta xalane aan ku horeeyay Allaha u naxariistay waxaa xalay magaalada Baladweyne qarax lagula dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn ugu doodi jirtay cadaalad weheelidda kiiska Ikraan Tahaliil qof naftiihaliga ah ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey xildhibaanad Aamina oo isla goobta ku geeriyootay qaraxa waxa uu ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Hirshabeelle ee Baladweyne sidoo kale qaraxa labaad ayaa ka dhacay agagaarka waxaana hawada ka baxay korontada magaalada Baladweyne jawiga magaalada ayaa mar qura isbedelay waxaana magaalada ka socday doorashada kursiga hob eber 11 oo ay u tartamayeen wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq oo ahaa wasiirkii amniga Xasan Sheikh Maxamuud shalay ilaa xalay Baladweyne waxaa ka socday doorasho adag oo ka duwan kuwii hore waxaana gabaldhici magaaladaasi lagu doortay Cabdirasaaq Cabdullaahi oo ku guuleystay kursiga hob eber 63 oo horey ugu fadhiyay Cabdullaahi Goodax Bare wasiirkii hore waxbarashada isla markaasina wareega ugu horeeyaba ku haray ex xildhibaan iyo wasiirkii hore waxbarashada Cabdullaahi Goodax Bare ayaa waxa uu helay 10 cod oo kaliya wareega hore ayuuna ku guuldareystay halkaasina waxaa ku soo baxay xildhibaan ay wataan himilo qaran Sheikh Sharif Sheikh Ahmed dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo ka hadlay weeraradii lagu qaaday shalay xerada xalane maalmahan oo idil waxa ayna soo gaarayay digniino isa soo tarayay oo ku aadan amnigeena shaqsiga ah iyo in la qorsheynayo weeraro lagu qalqalgelinayo amniga laguna abuurayo cabsigelin weerarka ka dhacay xerada xalane waa bilowgii howlgalladaasi ayuu yidhi Al-Shabaab xog kuma soo gelin gudaha wayna caddahay in lala shaqeeyay loona fududeeyey howlgalka waxaa kaloo iyana muuqata in weerarkii maanta uu jawaab u ahaa fariintii ahayd in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka lagu qabto teendhada Fiisyoone dalka wuxuu ku jiraa xilli xasaasi ah oo kala guur ahi welina hay-adihii amniga waxay gacanta ugu jiraan koox aan sariig lahayn oo waddo kasta u maraya xaqiijinta dantooda shaqsiga ahi intaan ka badan ra'iisul wasaare Roble indhaha kama laaban kartid mas-uuliyadda ka saaran dalka gaar ahaan amniga iyo howlaha xilwareejinta xilliga kala guurka ahi waa in xukuumaddu qaado tallaabooyin muuqda oo dib u habeyn lagu sameeyo hoggaanka hay-adaha amniga xilkoodana loo dhiibo shaqsiyaad lagu aamini karo amniga dalka faraha kula jirin siyaasadda iyo doorashooyinka haddii aysan taasi degdeg u dhicin waxaa ka dhalanaya in shacabka idinka iyo dowladnimadaba uu idinka aamin baxo ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame si kastaba ha ahaatee Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa dhagta dhiigga u daray dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasina amnigii ayay gacanta ka saareen xildhibaan kasta waa la beegsanayaa Baladweyne kursigii cadaaladda gabadhii u doodi lahayd Ikraan Tahaliil ayaa si toos loo beegsaday maxaa kulmiyey in ay kursigaasi u tartanto in iminka la dilo Dilaaga Qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Filla Soomaaliya maxaa kale oo laga sugayaa dhinaca kale lafta galeen iyo Filla Soomaaliya oo guuldarro weyn ay ka raacday doorashadii kursigii Goodax Bare waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii kursiga hob eber 63 oo ahaa kursigii ugu adkaa ee doorashooyinka ka dhacay dalka gaar ahaan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taasi oo socotay saacado badan kursigaani oo ay u tartameen ilaa 9 musharax oo ku jiray xildhibaankii ku fadhiyey kursigaas 4 sano ee lasoo dhaafay Cabdullaahi Goodax Bare ayaa waxaa ugu dambeyn wareega ugu dambeeyay tartamay Cabdirasaaq Cabdullaahi Ciid iyo Maxamed Daahir wareegii ugu dambeeyay ayuu Ciid waxa uu helay codad gaaraya ilaa 56 cod halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Daahir uu helay 44 cod wuxuuna guddiga sheegay inuu halaabay hal cod musharaxa laga guuleystay ee Maxamed Daahir ayaa waxay walaalo isku hooyo ah yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen kaasi oo lacag aad u fara badan ku bixiyey doorashada walaalkiis waxa uuna doonayay haddii uu walaalkiis soo baxo in uu u tartamo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina qoondadii beelweynta hawiye guddoomiye laga dhigo halka ra'iisul wasaarena laga dhigo digilii mirifle madaxweynahana daarood oo qaato
محمد داهر ايا وحو سيدو كلا تاغير وين كهيشتي في الصوماليا او وقت بدن جلسي انو كرسي غاني كو صوبحو بل سيو قدن بنتي والاقة اتكاذي دانكا كلا مشرحة كو قوليستي ترتنكا كرسي غاني ايا وحو كتر سيهي حزبيقا همين لقران ايو هقامي شيخ شريف شيخ احمد كاسي او قد بالدقي قوشيسا كرسي غاني او ترتنكيس او قاتي ساعد بدن ايا كمدها كراستا بيش حواد لأيتال مقالة بلدويني كواسي او مدب بدن لإسكو هايستي ان شخصيات غار اي لو حيرو ايو ان سي عدالة ده لوغو ترتمو مدحويني علي قود لاوي حسين ايا قوان كو غاري ان كراستا بيشاسي اي نقضان كو وفوران او سي عدالة ده لوغو ترتمو ما داما او جري خلاف مدب بدن او دحيي اساقا ايو بيش كراستا له دغيستو اوغو هدادان حالك خيبك نقون وحاد خيبك تهي لباتر دلك